wasiirada xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusay maalinta dhalinyarada adduunka oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wariye Maxamed Iido Shariif ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaaladaasi. Munaasabadan lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka 12 Agoost waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed, ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan iyo Deeqo Ibraahim Cumar oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada koonfur galbeed ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada ay uga jiraan dhisidda ama burburinta dal walba. Dhalinyaradan geed sambalan kuma haysta caqabadooyi fara badan haysadaan, maadaama tan iyo in duusi dadkinka badanaa in xoogin kulinaya in yahatan haysta caqabadooyi fara badan haysadaan. Kow, dhalinyarada Soomaalida haysta shaqalaana haysta shaqalaantaas oo iyada baahan yaa meet habstay dhalinyarada Soomaaliyeed ma wada fadhiyaanana derbeen wada fadhiyaan baa mandi badan shaqalaantaa may sababtay in dhalinyaradii nagadaan kuu tahriibo oo waddanka ku tahriibo kuu kabiro kooxda intalabadiidka ah kuu meel kala baho horumari oo heerkuu deeri si argaa intan sidoo kurfur badan oo la sameeyay dhalinyaro dhalinyaro sidoosidi dhalinyarada sidoosidi horumarka sidoo kurfur laakiin maalintii yeeshaa maqantoo maalintii fidiyaasi sidoo tahriiba xildhibaanoor Ibraahim oo ka mid ah golaha shacabka koonfur galbeed iyo Cabdullaahi Cabdi Cumar wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga maamulka koonfur galbeed ayaa ku booriyay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Marka haddii magaaladu amni aysan lahayn, waxaan u malaynayaa sida saaxiibada iigu horreeyay ay sheegeen, micnaha ay shaqada iyo waxyaabaha oo kale oo la midka way yaraanayaan. Marka sidaas daraaddeed dhalintu saamsantiina misaan la socotay buuxaa jirtay soomaaliya oo dhan 13 qof ayaa u istaagtay ururkii dhalinyarada soomaaliya ahay. Waxaa ogsantihiin maanta dadka halka fadhiyo in ka badan 150 qof ay leeyihiin sida aan qiyaasahay. Marka waxaan is leeyahay haddii aad go-aan gaartaan oo aad ugu shaqaysaan dalkiina hore, waxaan ka leeyahay nabad waa ka keeni kartaa. Maxaa yeelay hadda magaalada aan joogno, midnimada maalintan loo asteeyeyna waxaa ugu weyn, maadaama dhalinyarada dunida ku nool ay qabaan dhibaatooyin badan, ayna haystaan caqabado badan, sababayna dhibaatooyinkaas inay ragaadiyaan lafdhabarta bulsho kasta oo caalamka ku nool. Muhiimadaha ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in dalintu uu dhisaan hogaamiyaan howlaha nabadda iyo xasiloonida dunida, dowladnimada iyo horumarka bulshada. Iyadoo 1999-kii ay qaramada midoobay u asteysay maalinta dhalinyarada adduunka 12 Agoost, ayaa haddana dhalinyarada Soomaaliyeed nasiib u yeelan inay xusaan oo ay farxadda la qaybsadaan dhalinyarada kale ee caalamka muddo sannado ah, maadaama uu dalka soo maray marxalad kala ceyrisay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo qaarkood badda ku dhammaaday halka kuwo kalena qabyaalad lagu beeray. Walow iminka ay jiraan ka soo kabasho ballaaran iyo dhiirigelin ku wajahan dhalinyarada. Maxamed Iido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.